مسؤولين كلا قديسان كانت ترسان دولة فدرالك الصومالية وحي مغالا دا مقدشة كغا قيب غلان مناسبات غابان لغونا دافور ايي صوبان بيوت سايلون واه غوباها لغو قرحي دومركا ايسان مركان دامان اي سودا ويين جهدي لغلي حرونتان عصوب وغهران وحا هادالك قاتا قار كميدا مسؤولين تا كترسان دولة فدرالك الصومالية وحينا دانكو دا كهالين مهمد دا دومركا اي اوليهين دانك هارمها بلشدا way sheegeen in dumarka marba marka ka dambeeyso ay sameenayaan talaabo horumar ku dhehan tahay waana xarabna gabdhaha dhaawaca ka soo gaaray waad ogtihiin naagulba jacaysha quruxda soo quruxdu waa inay tahay mid caafimaad ku saleysan waxa barbardhigtiga ah oo aadka u fiican oo fiitamiinka ah oo maxaa la dhahaa meel laga soo sameeyay Mareykanka kaas anaga ina anfacaayo waad u jeeftiin gabadha quruxdeeda waa midabkii Soomaalida la dhigi jiray akhtar jabiska marka inagoo dhan Soomaali caa waxaan wadanay akhtar jabiskaasi waxa leeyahay lagu soo dhawaado gabdhaha Soomaalid meel kasta ay joogaan waxa leenahay waxa kalarkeena waxa la soo jeeyna iyo waxa laga soo walaaqay inaanu ogeyn wuxuu yahay kiimika inta aanu iska dhaafno aynu ku soo dhawaano gabadha yar ee aynu waalidka u nahay ee Soomaaliyeed waxa ay sameysay gabadha mar waxaan leeyahay marna habar yar marna eedo aad iyo aad baad u soo kordhisay wax qurux badan oo Soomaalida wax u taraaya oo gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo quruxdooda soo celinaya aniga waan marsaday haddana waxaan rabaa habar yar inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba kaasi qaato marka waxa lay soo dhawaada caddayn looma baahna aniga maariinan ahay weligay sidaana ahaa jiray waro dagtiga gabadhaana ismariyi waa ii jeedi nuurkiga baxay marka gabadhaydu waxaan leeyahay habar yar eedan waa kuu ahay waxaan leeyahay habar yar iyo eeda labadaba welcome to Mogadishu sidii loo sheegay hortayna ragguna hadhahaan gabar aan midabkeedii haysanin oon madoobeyn agteenna ma soo istaagayso markaas ayagaa iska wada deynaa nagu kaalmeeyay taasna suuban aadan kuugu halbalyeynayaa shukru waxaa ugu hambalyeynaa magaca quruxda badan ee gabadheeda u bixisay waana badannaho jiilkaas dadkii ilmihii dhale ilmahaan dhalnay magacyadeennii hore aan u noqono oo soomaaliya marka waxaan rabaa suuban walaashay shukri iyo gabdhaha ganacsatada soomaaliyeed inaan ku ammaano inaad tihiin kuwa annaga tusaalaha noo ah inaad tihiin gabdhaha soomaaliyeed ee noo matalaya ee u soo bareeray hantidooda dhaqaalahooda soo geliyey na waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in gabdhaha ganacsatada soomaaliyeed si gaara ahmiyad la siiyo anigoo aan idhaahdo waa mahadsantihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dhaqaalihii noo idin kordha idinka oo maaragtay meesha aad joogtaan meel ka qurux badan maalin walba iyo saacad walbaba waxay soo taraaya muuqaalada iyo quruxda waxyaabaha leh oo ku soo kordhaya marka walaashay shukri maxamuud afraax iyo martida badan ee meel walba isaga kala timid ee gabdhaha soomaaliyeed magacooda matalaya anugu waxaan ka mid noqon doonaa dadka maaragtay wax ka iibsan doona gabdhahana kula talin doona ordo hooyo suuban gaar ku kalsoono waqtiga iyo waayaha wanaagsani ha ku iibsanin dhaqaalahaaga cudur ee ku iibso waxyaaba adiga qurux badan oo aad ku kalsoonaanayso adduunyada ay u cusub tahay waxaan ku rajaynaa nimcay barwaaqo inaad ku dhamaysatid insha allah aniga suuban qof walba waa soo istaaga wuxuu sheegay inuu suuban u yihiin aniga suuban iyo hooyadeedba waxaan waa xildhibaan suuban waa reer galmudug suuban waxaan kaa codsanaa habar inaad noo keentid dhuusamareeb aan isqurxinay qaar ka mid a marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan gaaban ayaa dhankooda soo dhaweeyey sidoo kalena xusay in haweenku mar walba looga baahan yahay in midabkooda ay ka taxadiraan gabadheedan allaha xafido insha allaahu habar yar haddii alla idmo aniga islaamaha aan makeabka aqoonina ahay laakiin waa baranaa insha allaahu haddii ilaahay yiraahdo marka gabdho badanna waa leeyahay brodactiga marka waa hirgelinaynaa allaha ku guuleeyo dhallinyarada kula midka ahna sidoo kale aan u rajaynaynaa waxaan leeyahay habar yar mabruuq mabruuq gabdhaha soomaaliyeed oo suuban da-deedoo kale waxaan leeyahay iyagana dalka dib ugu soo laabta ku dayda suuban cabdinuur gaas waxaan rajaynayaa gabdho badan oo adigoo kaleeta ah inay waddanka ku soo laabtaan fikraddan oo kale iyo fikrado badan oo ka badan inay nagu soo kordhinaan waan kuugu hambalyeynaa habar yar ugu dambeyntii suubanahana milkiilaha xarunta suuban oo ah goobaha lagu qurxiyo dumarka oo markay munaasabadan soo dhammaatay la hadashay warbaahinta ka warbixisay ujeedka ay u qabatay munaasabadan iyo hadafka ay ka lahaayeen
magacayga waa Suuban Cabdinuur Kaas waxaana maanta inta isku weeymaana ina furno Suuban Beauty. Suuban Beauty waxa Suubanana ka beauty products or our foundations, concealers, eyeshadows, and lipsticks. We have a reason why we are not able to do this. kalarkiina soo bandhiga anaka inoo dad cadaan noo sheegan in aan cadeena khasab ma aha anaka ku faraxsan waxaan ahay ana ku faraxsanana banaanka soo dhigna kalarkeena so waa three different shades way oo foundation ka ah waa gabar Soomaali maarin ah dark skin and light skin ahna waxay also khabna loose powders concealer ka eyeshadow highlighter iyo lipstick lipstickashina waa eight different colors ahna oo every different color skin tone oo gabdhaha Soomaalida ah aa ugu talagalay lipstickashina hada dark tahay lipstick oo ku soo saarayo aa ku weheena hada light skin tahay color ku soo saaray hada maarin tahay sidoo kale xilbanaanada golaha shacabka iyo sanatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa ay booqdeen meel lagu soo bandhigay waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan sida makeupka Fadma Cabdi Qadir TV ga shabeelle Muqdisho Allah, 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 All